magacii macalin maxamed cabdi aadan ku magac dheer gondera dhalinta madaxdooda dhalinta af soo maqashin meel deeqo horta aad iyo aad oo maasant waddankaa kusoo dhawow ciddaada kusoo dhawow meeshana waa saangur saangur waxa u qabatana duqadaa dhameyn wax anaga aan ku noqonayna ma aha laakiin anaga danta anaga dhalinta ay ku jirta maxaa waaye horta shaqal aan baan ah ku dugana waan tuuran hadda gacanta intay taagtaan ma ka bixiysa hadduu ilaahay yidhahdo anaga kuuraha diyaar baan kulanaana waan ku siinaynaa maxaa rabnaa oo aan loo qabata aan kula rabnaa aan jecelnahay inaad dhalinta hadduu ilaahay yidhahdo ilaahay kusoo geliyo ama before aad soo gasho ama kadib aad soo gasho maxaa rabnaa inaad shan ama lix ama toban dhan inaad wax noo siiso hadduu ilaahay yidhahdo yaa un baahanna gabdho kaloo dhalinyaro iska tuuga iyagana wax kasta samaysan karaan oo kuwataa sharqaan toodi karaan oo wax qaban karaan ad afkaha wax lagu tirin kara maahan inaad wax u qanta before inaad gelina aad isku tarta bal aad isku daado inaad u keeni karto ay ka ciddooda maarata ay ku masraaftaan oo dad maxaa jira iska laceebsan middaasna waan kugu sheega waan kugu darsanaa midday kalena dii beri hore duqaydan ilaa iyo agoonta meelba malba u jirta malbka hadda waa la gooya xijay ma laha duqayda waa la jeefaan mafan dad kale maxaa iska jira oo inkana oo qaraabada kore oo nala degan oo taas sidaad arkaysa dugoydi waa arkaysay cabdalla arkaysay way badan yihiin wixii soo baxo oo saanku ku soo baxo adaan kuu sheega gacan bidaxa ka qaban iyo ka bilaab anaga aan baanaano niman taawatu waa mahadsantiin cusmaan axmed macali baa leo nin ciddaan ahay kursi waa lasku haysta waa ognahay laakiin arrinta cidda masii dhexgalay waxaan kusoo gabagabayni qisadii nebi yuusuf a cidda ka dhex jirtaa ee qisadii nebi yuusuf hala dhegaysto ha lagu noqdo intaasaan kaga bixi taas wixii kale soomaho insha allah anaga deeqow waan taageersanahay deeqow waa gavanahayga waan taageersan waan la soconnaa meel alla meel u tagana waan taageersanahay waxaana naga codsanaya inay deeqow ila dhistaan waa mahadsantihin shugna asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu reesaangur reesaangur maxaa mani maqli reesaangur ma fiican tihiin soomaali weynay ma fiican tihiin ani waxaa laga soo doortay degmada garissa town xudunta garissa county wa reesaangur ismaqal ma jiraa war ismaqal ma jiraa horta hool way dhammaatay hadalna wuu dhammaaday raadka meeshan ku yaallo waa raad reer barrow hadda maanta ani maanta saangur waxaan ooga hadli malo oo aan u sheegayo cusba oo reer barrow mise reer macalin maxamed barrow yaa ku saabsan mise deeqoo ku saabsan laakiin waxaan ii wadaa fariin garissa town magaalada garissan fariin iiga wadaa magaalada garissan isaarka way soo dirtay magaalada garis waxay ii soo dirtay anaa deeqo waan qaadne shala kuunyadaan aadne kuunyadaasaan soo wareegnay xog baan soo baaray waxaa la lebalnay oo ka xog waraysi ah soo ogow bal ciddan ninka mee wada anaga saan u wad laakiin waxaan la kulmay waa waxay kulli ayakana ay daawan doonaan caawa marka fariinta garissa town ka socotaa eh dowlad baan soo dhisnay waan u qaan weyneen amay wax qabataa waan laheen laakiin meeshaa tagtabo cusbitaal la-aan baa laga sheeganayaa shaqa la-aan baa la sheeganayaa gabdhaha anagiya maaragtay meel looga dhaliyo lala-i hadda maanta mahadda aad sheegateen waa mahaddii duq maxamuud alla jannada ha ka waraabiye iyo deeqow oo beecmister ah oo labadoodaba lasoo doorano dowladdu shaqaynayeen marnana nina beecmister u ahaa ee qabteen horta nimanka abaalkood ilaahay ha gudo anaa maba gudi karna reer garis fariinta ii soo fareen waxaa weeyo waxaanii haysto waxa anaga muuna haystaa keligaan istaalka weyn haddaa tagtada daawo wuuga tegaysa waa istaalka weyn ee garis hadda maanta istaalkan haddaa ruux aad geyso u xanuunsado meesha refaral la geyn lahaa waa istabaalka weyn daawada waxaa lagu dhihi istaalka kaso bannaan ka soo gado bal dhibkaas reer garis haysto oo dadkii magaalada degnaa haysto
بل إني إنوني هايستان رباني نا وقادرت ورموني هايستارت مني مغلي معه وافايدين بعمر لك لما هو شو قام بني قصوب مرق الرجارس أنا فرين تيس وفرين وحاويو ح نفك على لما هي نك أنا كان دقو معلم محمد لا يكسبه ninki aan shalay ku soo daba dhimanay oo qoysnimada iska dhaafa qaranimada aan ku qaanay boqta aan durowa waa xeer isma qala muujin ninki korra mise booday ila banaane loo socday ya maanta guri isku xire anaga xilibaanyaane waan la soo doortay dadkii inaan maartay codkooda aan gudbinay ahayd وهي باهي ده عن قبنا إيه لما ده جي سنين نلاما ده جي سنين ده دير أو هوس كسيبة أو مقدو كشقيني اللي انحلال نار بالا قشاي يا مارتي يا جرود اللوجل ما أنت إن أن أرنتا كبحنا هل شيء بس أنا ربي حكرنا وهاو بسنباس بس أنا باس كان هذا الشيء يوم ما بيحكرنا. إسبدل كاسنا ملك لنا مجر وهذا غو. طلق دسي قريها وين عارفتين يا لوا قرصنا يا استبال الله. يا ما أنت نيس الله. طلقوا وحوك دجا لما عياتين. ماشان روحنا مدقنين ودقي دقودي قصون شيء ملك لا نساي روحنا مدقنين والله لا يعوده. شجع وحيك الدجال لما ين شجع ماشين جوعان يجيل جركي نمر قاض واحد كجر شجع عياتين بيك الدجال لما ين ور وحني لي رسانجورة ذاتهين عياتين كاينة ولي ماش أم بكجرتها مركب وحرة بلال إن أيق قديم بلال يا روح إن أيق قديم ور دقو حاجي برو مدستان ميلا قادين فقارس فرينتا مقارسية سلاو بانتين بالو ولا بانيو ماندي جزاكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.